waxaan rabaa marka u horeysa inaan iraahdo inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiinaynaa walaalaheen reer Turkii dhibaatadii soo gaartay oon ognahay inay tahay wax musiibo adduunka ka dhacday, loona soo wada gurmaday annagana aan qayb ka nahay, oo runtii ay Soomaaliya ay tahay qolada keliya ugu xanuun badan sida ay walaalaheen noola danqadeen markii ay dhibaatooyinka abaaraha iyo dhibaatooyinka laba nagu dhaceen ay nooga xanuun badnaayeen. Annagoo dalkeenna joogna waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo dhibta ku dhacday, waxaan rajaynaynaa in laga gudbo insha allah. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo gobishan waxay daba socotaa gobishii uu noo fidiyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha qaranka oo ay noogu dhigeen madaxtooyada, iyadoo ururada bulshada, culimada diinka iyo ganacsatada iyo wasiirada ay isugu yeeray madaxweynuhu halkaas oo ra-iisul wasaaruhu gobishaasi uu iclaamiyey, loogana wada hadlay sidii walaalaheen Turkiga aan gacan u geysan lahayn oo aan ula gurman lahayn. Runtii waa run sida guddoomiyaha guddiga gurmadka wasiirka arrimaha gudaha fiqa uu ka dhawaajiyey, tabarteennu ma badna, laakiin xanuunkeena intaas ah sababtoo ah waxaway ragga waaweyn waxay bixinayaan sadaqadu hadba qof walba intay tabartiisu la egtahay ajirkiisuna u la egtahay. Marka waxaan isleenahay waa ka fiicanahay dad bilyanaan bixiyey sida aan ula dagaalnay iyo sida aan walaalaha ula lahawsanay iyo tabarteenna yartaa inay nagu qaataana. Waa rajaynaynaa insha allah haddii la yiraahdo. Waxaa farxad ah in aan maanta face koowaad aan soo gabagabeynay oo ah lacagtii 90 milyan ee loogu talagalay walaalaheen inaan ku tabarucno oo qayb face koowaad aan maanta halkan ku wareejin doono. Intaasna aan uga hari doonin oo ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan guda iyo dibadba ay iskaashanayaan, oo aan wadi doono tabarucaasi ilaa inta ay maxaan ku dhahdaa aan keen ugu dambeeya wax ka bixiyo. Khaasatan waxaad dareemi kartiin bahda waxbarashada oo runtii aad ogtihiin tabarteeda intay la egtahay aa qayb ka qaadatay, waxaa qayb ka qaatay baarlamaankeenni, wasiiradeenni, ganacsatadeenni oo runtii hadda halkan looga mahad celiyey, khaasatan bangiyadeenna waaweyn oo ay ka mid tahay bangiga Salaam Bank, Daabshiil, IBS, Premium Bank iyo bangiyada kale oo dhan, iyo ganacsatadeenna qaybaha kala duwan oo dhammaantood markasta qayb ka noqda dhibaatada dalkaani, hadday noqoto mid gurmad dhibaata abaara ama maxaan ku dhahaa fatahaad ama tan oo kaleeto dibadda loo baxay. Waxaan leeyahay ganacsada Soomaaliyeed codkeyga ku hadlaya, waxaa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ood u danqateen iyo sida aad u gacan siiseen guddigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka Turkiga gurmadka qaran ee Turkiga mudane Axmed Maxamed Fadi oo runtii ahaa madaale nagu hogaamiyey 20 maalmood aan maalina ka maqnaanin shaqadan, oo aan isleeyahay isaga iyo wasiirkii wasiir Faarax Cabdulqaadir iyo wasiir Xasan Macalin oo ayaguna garbihiisa ahaa oon leeyahay waa madaalayaal nala shaqaynayay, iyo weliba culimadeenna oo uu hogaaminayay Sheekh Bashiir iyo Sheekh Qorane iyo Sheekh Soomo iyo ururada bulshada oo duniyaha ka mid yihiin, oo runtii aan leeyahay wax badan ay habeen iyo maalin iyo galab u dhafaayeen. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaa Maxamed Macalin oo ogogishii ugu dambeysay ee ahayd meeshiisa noo ahayd iyo Hotel Jazeera oo runtii aan ku qabanay. Waxaan rabaa anoo hadalka aan badinaynin inaan idhaahdo walaalaheen Ilaahay dhibta ka dulqaado, anaguna kama hari doono, waana sii wadi doonaa ganacsada Soomaaliyeed anoo codkooda ku hadlayana. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo walaalaheen reer Turkiga iyo dowladdeena Soomaaliyeeda dhibta ay gaartay walaalaheen iyo sida ugu gurmadeen. Waan ku mahadsanyihin ra-iisul wasaaraheena garashada uu noogu yeeray iyo gogasha uu noo dhigay isaga iyo madaxweynaheennaba waa mahadsantihiin. Waana jawaabta u horreysay ee ganacsatadu ay dayso, waana sii wadi doonaa. Waxaana leeyahay wax yaroo hadda aan soo horumarinay waa wax oo dowladdeeniya anagu aan isku tabarucno isku darsanay, laakiin waa dhimantahay, waana sii wadi doonaa insha allah haddii la yiraahdo. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo warkaygii. Waana mahadsantihiin khaasatan wasaaradda ganacsiga oo ganacsateena ay kusoo jeeda iyo wasiirkeenana. Waxaan uga mahadcelinaa kaabidda iyo dhiirigelinta mar walba oo ganacsateen la dhinac taageeya. Waana mahadsantihiin anagu ganacsatada Soomaaliyeed dhammaanteen meel kasta ay joogaan rugta ganacsiga ee maamul goboleedyada iyo tan qarankaba ku hadlaya. Waxaan leeyahay waa dagaasheen, laakiin 1 iyo 2 ma joogno. Dalkeennu waa na sugaa, dadka dibadahana inaan la tallaabo qaadno oon la soconona waa nala ka rabaa. Mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.